السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلن تو عن داود يا الميل بودافع الدنيا ذات كيتشوكتان كنا سو دواد برنامج ورئيسية كنا سابسن أرمها مينيسوتا وقبل كان مينيسوتا دور شوين كما دام أي سو دويهين قوح بدن وكدح جيرو ددك صوماليدا دحضو ضايق وإن بدن وكميدا لغوية قاني إني وعوضيان والعوليان دينا حزبيغا ديمقراطيغا أيا كدب مركي شيخ توكل وابو ري حرير ودحايو Republicanka waa xisbiga kale ah iyo dadka Soomaalida ah taas oo wado ayaamahan una ololeynayo guuxas ayaa soo tarmaya marba marka ka dambeysa si kastaba ayaga laftirkooda waa ay dadaaleen waxa ay fureen xafiis ay ku magacaabeen in uu adeegi doono Soomaalida waxa ay sameeyeen casho ballaaran oo isugu yimaaday laguna muujinayo taageerada loo qabo iyo in la doonayo bedel ama labada xisbi si xisbiga dimuqraadiga laftirkooda aanay u qaadanin in dadka Soomaalida codkooda mar walba ayaga ay leeyihiin oo aanay u xisaabtamin goor walba si kastaba waxa la isweydiin karaa maxay tahay bedelka sax xisbiga republicanka waxyaabihii hore ee laga taxadari jiray ama la isaga ilaalin jiray maxaa iska bedeli kara hadaba ballanqaadyada ay suubinayaan xafiiska ay fureen iyo weliba cashada ay suubiyeen marka xagga la dhigo waxaynu doonaynaa sheekh tawakal oo imaam kamid ah imaamyada gobolkan minnesota inaan su'aalo ka weydiino maadaama asaga ugu horeeyay dadkii ololeynay su'aalahaas oo ku saabsan waxyaabo badan oo dabcan idinka laftirkiina aad isweydiinaysaan oo aad madaxa ku haysaan in badan oo kamid ah aynu weydiin doonaa waxaana jeclahay marka hore inaad ila soo dhaweysaan sheekh tawakal ku soo dhawow somali tv wadawahi maxamuud xisbiga waxaad ogtahay maxamuud waddankani laba xisbi baa ka jira xisbina waa xisbiga dimuqraadiga oo soomaalidu u badnayd u badan tahay iyo xisbiga republicanka xisbiga republicanka laftigiisu ee dad soomaaliyeed oo ku taageerayay valuegiisa iyo wuxuu aaminsan yahay iyo aragtidiisaba ku taabacsanayo soomaali badanna way jireen inkastoo saaxada dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee la gorgortanka xisbiga dimuqraadiga aad u yaraa haddana way jireen dad soomaali oo taageersan gartay ugu horeyntii marka aan ku bilaabay ee xiriirkan cusub ee hadda socdo dardarta cusub wado kaasoo dad badan casho isugu yimaadeen in badan aad hawshan aad wadaanood adiga laftigaaga tahay dadka u ololeynaya republicanka maxaa salwa maxaa ujeeda ah oo laga gaari karaa bay kulanta runtii maxamuudow waxaad ogtahay dadka soomaalida waa dad qiimo ku leh gobolkaani hadday tahay xag ganacsi hadday tahay xag dhaqaale hadday tahay xag dhaqdhaqaaq siyaasadeed sidaasaa waxay keenaysaa markaa in xisbiyadu ay ku tartamaan oo ay raadiyaan maadaama dhaqan lagu yaqiinay horay uusan ahayn xisbiga republicanka in gogol uu dhigo oo yiraahdo dadka soomaalida waxaan diyaar u ahay inaan isbedel sameeyo oo isku aragti waynu ka nahay wax badan marka arrimahaasaa keenay marka inay xiriir nala soo sameeyaan kadib markay dadkii qiimo yeesheen oo magac yeesheen intii hore intay jireen intii hore way joogeen laakiin siyaasadda mar walba waa lagu kala adkaa oo gobolkan wuxuu ka mid ahaa gobollada buluugga ah ee ridka maahayn marka qiimahaas ay yeesheen dadka soomaalida ee minnesota degan xisbiga republicanka wax kirdhida kuma leh wax uu kusoo kordhiyey ma leh wuxuu magac cusubiyey ma leh hal qof oo la doortay ma jiro hadda markay qiimo yeesheen bay doonayaan marka inay dadkii soo dhankaa uma dhigayo xisbigu markii la yiraahdo ka siyaasad ahaan labada aqal ka mid u haystaa oo sanadka iyaga aqlabiyad ah oo waxa laga ansixinaya waddankan ama dad soomaali ha noqoto ama cid kale ha noqoto ama siyaasadda gobolka ahaato dhaqdhaqaaq bay ku leeyihiin laakiin siyaasad ahaan dad soomaaliyeed oo ka tirsanaa xisbiga way jiraan laakiin sida hadda dimuqraadiga siyaasiyiin badan oo soomaalida ka mid ah aysan ugu jirin elected officials ma jiraan gartay xiriirkan marka goormo bilowday xiriirkan in muddoba inta 25 sano ama 30 sano Soomaalidu joogtay xiriir way la lahaayeen Soomaalida oo dad Soomaaliyeed oo aad u qiimo badan runtii odayaala rag ganacsata oo gobolkan magac ku leh ayaa ka tirsanaa xisbiga laakiin shakhsi ahaan anigu waxaan ka soo geli karaa xiriir siyaasadeed dad xisbiyada waa la kala taageeraa dad baa dimuqraatiga taageera dad baa republicanka taageero marka ayuu taageeradoodu waxa ay muujinayeen oo mar walba u muuqday waxay ahayd inaysan xisbiga dimuqraatiga dadka Soomaalida uusan u fiicneen value iyo dhaqan akhlaaq iyo diin intaba sababahaasa keenaya marka ayaga nafsiyan inay u taageeraan yaysan u ololeynin oo maaragtay olole badan oo muuqda iyo san jirin laakiin qanaacay ku qabeen xisbiga ay ku dhex jiraan
dadka aad sheegaysay oo olin jiray ama taageersanaa aad sheegaysay qalbiga ka taageersanaa may taageero kaliya kuma eka inuu delegate ku xubnaha siyaasadda xisbiga uu leeyahay bay qaarkood ku jiraan oo ay ka qayb qaataan siyaasadda doorashooyinka xisbiga dhexdiisa ka qayb qaataan waxaana waa dad xubno ka ah xisbiga dhexdiisa oo delegate ku leh gartay laakiin marka la isbarbar dhigayo labada shay waxa qof ogol jiritaankaaga inaad noolaataba naf lahaataba shaqaysato tartanto wax qabsato iyo qof aad dareemayso inuu ku necab yahay ee ka muuqato cunsuriyad islamofobia adiga dhan kaa dhigaya wax wasakh oo aan jirin oo liito ku arko amaanta si kale marka loo dhigaba kuyasaya immigration policy oo kale waa ogtahay dhinaca soo galootiga health care-ka iyo caafimaadka ha la helo marka la dhaho qof nololba aan ku ogolayn dadka dimuqraadiga ololay waxay ku leeyihin qofna wuxuu ogol yahay inaaba noolaato jirto dadka la xisaabtanto miiska laga taliya aa wax ka qayb ku yeelato qaybo kalena dadka dimuqraadiga arintaasay u riixayaan dimuqraadiga iyo hawshooda waxay noo ogol yihiin bay leeyihiin waxyaaba kale ha ku liitaan yes waa u imaan doonaa value goormaa la gaaraa marka nolol baaduusan qofku ogolay dadka ugu jawaabaysa su-aasha waxaan qabaa aragti ka duwantaha dadku aragtidooda way kala duwanaan karaan horta gobolku wuxuu ka mid yahay statikada markii la fiiriyo xisaab ahaan loo fiiriyo gobolka labaad ee ugu cunsuriyeysan maraykanka oo dhan taa waxay ku tusaysaa waxa siyaasadiisa hogaaminaya waxa dhaqaalihiisa hogaaminaya waxa madaxdiisa ahaa xisbiga dimuqraadiga hadduu dimuqraadigu marka u nugul yahay dadka minority-ga ah iyo xagga quursiga iyo macnaha midabta koorka iyo cunsuriyadaba ma noqdeen gobolku gobolkii labaad ee maraykanka ah taa waxay ku tusaysaa in si guud ahaan gobolku cunsuriyadda ay ku badan tahay xagga marka la fiiriyo labada xisbi nacaybka republicanka lagu tirinayo iyo aragtida kale ee dadka soomaalidu ay leeyihiin qof aan ku jeclayn dhinaca kale waa la midoo laftigiisu waxa weeye qof kuu baabi'inaya diiniyan kuu baabi'inaya akhlaaqiyan kuu baabi'inaya dhaqan ahaan kuu baabi'inaya qoys ahaan kuu baabi'inaya dhinkaas soomaalidu kama fiiriso waxaa laga fiiriyaa kuraasta iyo xilalka lagu leeyahay laakiin qof kuu baabi'inaya diin ahaanna kuu baabi'iya dhaqan ahaanna kuu baabi'iya akhlaaq ahaanna kuu baabi'iya waxaan qabaa lalama simi karo qof isagu nacaybkiisa banaanka ka taagan oo inuu ku nicib yahay kaliya kuu muujiyey iyo qof ku jacayl aanu kuu muujin laakiin waxa weeye kuu furay siyaasaddii laakiin siyaasadda kugu furay inuu caruurtaada baabi'iyo inuu diintaada baabi'iyo kaljarkaaga baabi'iyo dhaqankaaga bi sababahaas horta ma la miisaami karo waxay u baabi'inayaan kaljarkii iyo diintii maanta waxa weeye dee nin aqoonyahan oo gobolka ku nool baa tahay oo afka waxyaaba badan oo waxaa jira aan lagu qayxi karin laakiin siyaasad ahaan u muuqato xisbigu waxyaaba u ololeeya waxaa ka mid ah xagga jinsiga iyo dadka guurka xaggiisa waxaa ka mid ah inuu furan yahay oo ka tegay wixii lagu yaqiinayo waxa weeye qoyska ahaa aabe iyo hooyo waa dhaafeen waxaa ka mid ah waxbarashadii oo ilmaheenni maanta ay u dhiganayaan waxa weeye lagu barayo inta la siyaasadeeyey in ay qaataan ilmihii dhaqanka noocaas ahay oo loogu ololeynayo marka taa waxay ku tusaysaa marka diiniyan inaysan u saxsanayn inaannu ka dhiidhinno oo ka hor imaanana waa wax waajib ah oo nasaaran waxaa soo haray xisbigu republicanka anagu hadda ma raadsano shaqsi ahaan ka tawakal ahaana intaan raadsanay nooma imaan laakiin haddii iyagu yimaadeen oo yidhaahdeen waxaan diyaar u nahay inaanu maaragtay dadkii soomaalida ahayd iyo ummaddii minority-ga ahayd gobolkan deganayd oo dhan inaanu heshiis la galno wixii nala ku tirsanayana aan ka garbaxno wixii nala ka doonayana aanu bixinno siyaasad ahaana aan qayb ka noqono dadka soomaalidana aan macnaha lawad noo noqono bahwadaag aragtida noocaas ah siyaasaddu waxa weeye cadaawad joogtana way leedahay waxay leedahay cadaawad joogtana malaha saaxiib joogtana malaha hadba waa masaalix meesha ay ka furan tahay sidaa daraaddeed waxaan u aragnay marka aniga iyo dadkii aragti ahaanta ila qabay hadday kasoo tanaasulayaan waxyaabihii lagu tirinayay in dadku wada hadli karo laba xisbi weeye gobolka ka tirsan maalinba midba qabsan kara tartanka hadda waad aragtay waa tight weye waa adag yahay governorku waa la isku haystaa attorney generalku waa la isku haystaa meelaha kale ee xildhibaanadu u tartamayaan waa la isku haystaa marka inaynu marka cadaawad hal dhinac keliya u baran haddaan xataa iskala barno isqaybino oo labadii dhinacba siyaasadda xataa waxa weeye waa qayb ka mid ah qaabka siyaasadaha loo qaybiyo da ummadaha kalean lamid noqonaynaa alxisbi intaanu wadageli lahayn oo cadaawadda dhinaca kale ka samaysan lahayn inaynu waxa weeye labada dhinacba aan wax ka qaybsan karno taa laftigeeda miisaanka wey muuqda waxyaabaha marka ay ogol yihiin oo lagu ogaa dabcan aadna waa og tahay anagaa dareemi karaa inaan ku weydiiyo
waxyaabo la isweydiin karana waa ku qasbanahay anoon xisbi u doodayn anigu ma doodayo xisbiga kale laakiin haba qofka ka maqan meesha dhinaciisa inaan ka soo jeedo shaqada noocaas ah sideedaba si kastaba waxyaabaha lagu tuhmayo dhinaca republicanka inay dadka soomaalida ah ama soo galootiga sidiisaba ama muslimiintaba ama madowga ay necab yihiin annagana waa isku darsanay intiiba madow muslimnimo soo galooti ka duwanaan dadka ka duwannahay dadka ganacsiga iyo dhaqaalaha ugu sarreeya oo aanan ahayn waxaasoo dhan oo negative ah markay isku wada ka raacaan qofka republicanka inuu kaasan taagayo waa wax aan ognahay si kastaba had inay ogol yihiin oo waxaan sababtoo siyaasadda waxaa ka mid ah nooc carablaaladis ah oo isdhigida goorta la tartamayo waa tu dhihi jiray asumu can ilamri ladii laa uriiduhu wa asmacu khalqa laahi xiina ashaau goorta marka aad doonto inaad dadka maqasho marka ay ku baahan yihiinna aad dhagaha ka xirato inay saa suubin doonaan iyo inay isbedeleen oo runtood tahay oo iyagu noqon doonaan dad dadkan qadarin doono qiimeyn doono maxaa lagu kala garanayaa dadka intaan loo yeeri laba su-aashaada laba qaybood baan uga jawaabayaa qayb waxa weeye culayska badnaa ee dadka soomaalida soo gaarayay hadday tahay dad soomaaliyeed ee la musaafirinayay hadday tahay dad la xirxirayay hadday tahay dhalinyaro badan oo la xirxiray waqtiyadaasi dhibaatooyinka badan ee soomaalida ay ku dhacayaan horta xisbiga republicanka waqtigiisi maaha waa xisbiga dimuqraadiga intuu talinaya weeye waxaan taa markaati ku ah hadda oo ay soomaalidu culays badan kala kulmaysa dhanka xisbiga dadka la haysta anaonu u doodaynin dad culays iyo ama frood galay ama waxa weeye dembiye galay anagoon xuquuqdooda u doodayn laakiin haddana waxa weeye waxaan aaminsanahay aragti ahaan dadka qabaan ahay in dadka dembiga la geliyey oo loo horseeday sidaa daraaddeed xisbigu laftigiisu dhaawaca uu communitiga gaarsiiyey way ka ballaaran tahay nin ku nacab oo bannaanka taagan taa horta waa qayb weeye qaybta labaadi waxa weeye qofkii ku necabaa adig aragti ahaan bulshada say u arkaysa wey republicanku nacayb iyo cunsuriyad baa ka muuqanaysa laakiin qofkaa laftigiisa hadduu ku door biday oo maanta uu kuu baahan yahay uu yidhahdo aan wada hadalno in la wada hadlo ceeb maaha waxyaabaha wadahadalkaana ilaa 5-6 bilood buu socday shuruudo badan baanu ku xirnay sida hadda noo muuqato inuusan kambeyn siyaasadeed oo shuruudaha waxaa ka mid ah inay commitment horta dhab hadday ka tahay inay xafiis furaan waxtimuraadigu ma leh xafiis guud oo soomaalida ugu adeegaan malaha qofka maanta dhibaato soo gaarta ama xagga sharciyada soo gaarta xildhibaanadeenna soomaalida uu aadaa xafiisyadooda khaaska ee iyagu siyaasi ahaan uu leeyahay ayuu aadaa laakiin xafiis guud oo ka dhexeeya xisbiga dimuqraadiga oo soomaalida ugu adeego oo ugu qidmeeyo oo dadku ugu dacwoodaan oo u tagaan ama siyaasadaxafiiska marka waxay kutusaysaa commitment ah in xafiis ay furaan soomaalida loogu khidmaynayo oo siyaasadooda laga waraysanayo maanta xafiiskaasi ilaa hadda wuu furan yahay 2 bilood ku dhawaad 2 bilood wuxuu u furan yahay qofka xisbiga republicanka siyaasadihiisa raba inuu ogaado ama qofka tartamaya inuu ogaado ama waxqabadkooda inuu ogaado meel uu ku waraysanayo u tegaya ayagii baa lala hadal siinaya ayagii buu la kulmaya ayagu buu su-aalo weydiinaya hadday tahay ganacsatadii baa u tagta oo la ballanta hadday tahay waxaa u taga dadka shacabka ee caadiga ah waxaa u taga dad dadkoodii waxa weeye laga haystaa u taga ama immigration iyo sitamee kala ku xirnaadaan xafiisku marka khidmooyinkiisii waxyaabihii laga rabay wuu bilaabay qayb waa qaybtaas weeye qaybta saddexaad qaybta labaad ee shuruudaha ka mid ahaa waxa weeye in ay ka dhab tahay in casho ballaaran oo 1000 qof isugu imaanayaan inay commitment ka qiraan oo ay caddeeyaan inay diyaar u yihiin inay xiriirka soomaalida iyaga ka dhexeeya inay soo celiyaan dabcan waana sameeyeen casho guud oo dad tiro badan oo soomaaliya ay kasoo qayb galeen oo halkaana ay kaga hadleen inayna diyaar u yihiin cashadaasi ummad intaa la eg isugu yimaadeen dadka madaxdooda ahaa xisbiga waxaa isbedelku uu ku imaanayaa sababaha keenaya in xisbigu dadka la soo xiriirana hadba waa ninka madaxda qabta ninka jermanka u ah gobolkan ee xisbiga madaxda u ah ayay activitydan iyo dhaqdhaqaaqan iyo in dadka soomaalida xiriir lala yeesho iyo dadka minoritiga lasoo celiyo waxyaabihii lagu tuhmayay republicanka oo nacaybka iyo cunsuriyadana inay ka tagaan heshiisku qaabkaas ku salaysnaa marka waa wax la yidhaahdo heshiiska waxa weeye isfahan siyaasadeed
hadii isfahan siyaasadeed kaasi ay fuliyaan dawaasidii xiriirkeena aan u sii wadi lahayn iyo wax qabadkeena aan u sii wadi lahayn hadii san fulinna de waxay noo cadeynaysaa inay san diyaar u ahayn bay noo cadeynaysaa sida daraadeed ilaa hadda tilaabooyinka ay qaadeen waa tilaabooyin noo muuqanaya inay diyaar u yihiin in dadku wada shaqeyn ay ka dhaxayso in siyaasadda ay soo celiyaan in markaa kadib waxa weeye xisbiyadu ay u noqdaan maxaa masaalixdeena danteena ku jirta dadka soomaalida ay u fiiriyaan gartay xafiiskii aad tiri shuruuddu ku jiray tilmaamihii aad ka bixisay markaad eegto wuxuu u egyahayba xafiis ayagii laftirkooda u adeegayo oo dadkii meel ay ka soo daaqadii dadka ay uga soo geli lahaayeenba inuu yahayba because sida aad sheegtay xafiiska ayagaa lagu soo hagaagayaa messagekooda iyo fariintooda halkaa ka gudbinayaan marka qof aan alternative haysan ama republican oo aanan haysan meel ay dadka kala soo xiriiraan xafiis ayaga laftirkooda u adeegaya soo ma noqonayo ma noqonayo bilcagsi waxa weeye xafiiska horta xafiis soomaali weeye oo xafiisku ma laha xisbigu ma laha xafiisku waxaa leh xisbi dadka soomaalida leh waa xafiiska adeegiisu marka wuxuu u qabanayaa marka aan anigu u baahanahay inaan ganacsigaygii kala hadlo siyaasiyiintoodii ka mid tahay ganacsigoodii bay ka mid tahay dhaqdhaqaaqoodii bay ka mid tahay bulshadu meesha isugu imaanaysa bay ka mid tahay sidaa daraaddeed haddaanan qanacsanayn anigu oo siyaasad ahaan xisbigii inaan ogaado aan doonayo waa inaan helo meel aan kala soo xiriiro oo aan ogaado marka aragtida siyaasadeed ee anigu aan qabo ama businesskayga ganacsigayga ka qabo ninka u tartamaya antony generaalka xilka qabanaya businesskaygu ma waxyeelo ku noqonayaa su-aalaha meel ay ka weydiinayaan inaan u sameyno marka tilaabo dadkii ay u fududaynayso qofka siyaasigiiba inaanan la raadin oo waqti lagu qaadano xafiisyadiisa iyo taleefanno aysan noqone meel laga helayo oo loogu imaan karo inuu baleeyahay ballamaha loogu sameeya sidaa daraaddeed ku yimaadaan xafiisku marka waa xafiis khidmo oo adeeg oo xisbiga idiyada iyo fikirka republicanka dadka aaminsan meel ay waxa weeye ka jaanqaadayaan oo ay ka fahmi karaan iyaguna su-aalahoodii looga jawaabayo gartay dhinaca soomaalida waxaan isla qirnay in dadka soomaalida siyaasad ahaan ay u badan yihiin dhinaca dimuqraadiga ayna u badnaayeen si kastaba positive iyo negative وإيجابيات يا سلبيات مثلا ما حد كلا كولانتين لنا عاصو مالدا سومالدا سو اوتشن جيرتو لنا ريبوب لنا ديمقراطيه ومركا ليماتين حزب ريبوبليكان كيلكو لنا بوزيتيف كادان كو هرمرو رنتي دي دد بدن او رادين فكرده ان كو قناعسنا حزب ديمقراطيه انا كدالي aragtidiisa iyo waxqabad la-aantiisa intaba waxa weeye ka cagajiidayay oo markii aragtidan iyo hadda xisbiga republicanka ee dhaqdhaqaaqiisu ay furantay runtii xafiisku waxaad dareemi kartaa maalin walbaba marka laga tago sabtida iyo axadda uu furan yahay xafiisku waa la yimaadaa dadku dadna registration bay ka sameeyaan oo dad ku qanacsan xisbiga siyaasadihiisii dadna waa dad su-aalo iyo qanaaco u baahan oo dadka inay ka weydiiyaan maalin walbana waxaa lagu qabtaa wax la yihahda town hall iyo waxa weeye kulan iyo imaasho iyo wadahadal dadka dhexdiisa ay ku marayaan dhaqdhaqaaqiisuna aad buu dheeriyaa sida daraaddeed waxay ku tusaysaa marka ay kugu dhiirigelinaysaa qofku inuu codkiisa wax ku raadsan karo siyaasiga uu kula xisaabtami karo arrimahan u ololeynayna waxa weeye inaysan qadiyad aysan ahayn waa dimuqraadi iyo waa republican aysan ahayn codkayga muxuu ii gooyaa waxaan aaminsanahay anigu ma ka turjumaya qofka aan codkayga siinaya sababaha aanu dhiirigelinayno ka culumo ahaan annagana waa taa weeye inuusan noqon qof iska taageeray oo mabaadidiisa wax ka hor imaanayo dhaqankiisa wax ka hor imaanayo codkiisa iska bixiya lakin codkaagu inuu qiimo kuu leeyahay waxaad aaminsan tahay diin baad aaminsan tahay diinta codka aad bixinaysid ma ku badbaadaysaa ilmahaagi iyo dhaqankaagi kaljarkaagi ma ku badbaadaya labada xisbi baad fiirinaysaa keebaa dantaadii maslaxadaada u dhow valuegaaga u dhow kaljarkaaga u dhow waa qeyb weeye waxaynu u baahan tahay dadka in la baro codkooda sidaa daraaddeeda waxay keenaysaa marka dimuqraadigu dadka soomaalidu inuu u qaatay wax la yihahda iska garan oo iska qaatay oo codkoodiiba uusan qiimo u yeelan oo waa la siiyaa codkii lakin waxba ugama soo noqdaan haddana dhibka iyo dhaawaca iyo waxa weeye xabsiga iyo waxyeelada iyo ganacsigooda hadda 6 bilood ama 7 bilood ee u dambeysay ilaa 20 ganacsi baa la xiray oo soomaalidu ay leedahay ma aha republican waxaa loo xiray oo waxyaaba treenino loo siin karo qofka soomaaliga qaladka u galay laga sixi karo sidaa daraaddeed waxyaabaan ka dagaalamayna waa taas weeye xisbiga codkiisina inaanu siino dhibkiisinu nagu soo noqdo ama ilmaheennina la xiro caruurteenni iskuulaadka waxnu lagu baro kaljarkeenni iyo dhaqankeenni waxunaada caruurteenni dadka sharciyada aan haysan la masaafuriyo waxo dhan waxay ka timaadno taan ka gilgelinayno ka dagaalamanayno waa taa weeye taan u socono u weyn aniga ka shaqsi ahaan tawakal ahaanna waxa weeye codkaygu muxuu ii goynayaa yaasa dan igu jirtaa gartay sheekh tawakal
xisbiga dimuqraadiga dadka Soomaalida waxa uu ma qabtaa ku jirtay doodada qof walba oo soo sharxay oo la doortay oo xafiis fadhiya maanta ama umadiisa ku matalayna oo Soomaali ana waa dimuqraadi hal xabo oo republican kuma jiro taas miyeysan wax qabad iyo soo dhaweyn ahayn mise waa inkirsanta sideedaba midba iskuma diidanin oo xisbigu inuu leeyahay fursado badan oo dadka Soomaalida iskaga sharxi kareen annagu laftigeenna waad ogtahay maxamuud markii gobolka aynu nimid ka dadka Soomaalida ay sharaxaan in badan oo culimada ka mid ah way wada taageereen mana raba hadda dadka Soomaalida anigu u malihi maxay xukunka uga qabteen iyo maxay wax u soo celin waayeen malihi laakiin muqaalka aan anagu ka rabnaa waxay tahay asalka qofka Soomaaliga iyo qofka cadaanka iyo qofka kale ee tartamaya waxa nooga qiimo badan qofkaani ma ka turjumaya mabaadiideena iyo dhaqankeena iyo diinteena ma ka turjumaya siyaasadaha xisbigu marka meesha aan la dagaalamayno shakhsiga ma aha ama Soomaali ha ahaado ama cadaan ha ahaado laakiin waxaan la tartamaynaa qofkani miisaankiisu uu wato hadduu u tartamayo inay dadku isguursan karaan oo aan saxinayo guurkii iyo labadii nin oo isguursanaysa labadii naagood oo isguursanayso hadduu valuegiisa dhaqankiisa iyo shuruucdiisa u tartamayo oo fulinayo oo uu yahay kan codka siinayo anuu kuma taageeri karo ahaado Soomaali ama cadaan ha ahaado waa marka labaad hadii iskuulaadkii laga ansixinayo in ilmihii ay dooran karaan da'da 7 iyo 8 inay dooran karaan ciduu yahay ciduu yahay wuxuu noqon karaa mawiil buu noqonayaa ama gabar buu noqonayaa ama lesbian buu noqonayaa ama gay buu noqonayaa joosh in la siiyo oo duruusti waxbarashada la soo geliyo la siyaasadeeyo isan waxba ka qaban karin taa inaan ka doodo marka meesha ilmaha igu badbaadayna inaan raadsado waa waajib isaaran waa qaybta saddexaad ee aan u socono waxa weeye in aynan codkeena ku bixin waa midda u baahan in dadkeena Soomaalida training loo siiyo siyaasadaha waddankeena ka jireyna inu kaga duwanaano xisbiga halkaani dadku waxay u codeynayaan ama dhalinyaradu u codeynaysa ama qofka waayeelku u codeynayaan dhameystirka xirta siyaasadda waddanka tan ma fahmin dadka siyaasadda Soomaaliya waxa loogu codeeyaa qaab tartan ama gobolada looga yimid ha noqoto xildhibaan la soo sharaxaa noqoto anagu waan ka duwanahay waxa halkan qofku musharaxu wuxuu ku tartamaa waxyaabo uu yiraahdo waxaasaan fulinayaa oo qabanaya ballanqaadiyo ballanqaadiyadaas marka hadday ballanqaadiyo guud ee xisbigu dibku ah communityga ay jiraana de markaa anigu xaq u malihi inaan u codeeyo qaarna diintaaba ii diideysa inaan u codeeyo haddaan u ololeeyo inay haweenku ilmaha iska soo ridi karaan haddaana xanuun iyo dhib uusan jirin ololaha noocaas ah diiniyan waad ogtahay waxa weeye meel fog bay diinteenu ka taagan tahay marka markii aan ilaalinayno marka culture-ki iyo dhaqanki iyo diinta aanu ilaalinayno waxaan qabnaa marka wixii dhaawac iyo xanuun iyo dhib uu qof ku soo gaarayo sidaas oo kale ilmaha in looga xaq ay ku yimaadaan mooyee waxyaabahan kale lagu fududeynayo zinadii lagu fududeynayo ama waxa weeye waxyaabaha kale ilmaha in la iska soo xaqo ay iska fududaato ilmo naf la gooynayo la dilayo taa diin ahaan baynu u diidanahay ama xisbiga dimuqraadiga ah ama republican-ka meeshu ka yimaadaba waxa keenaya inaynu diin ahaan u horjeesnaa sidaa daraadeed dimuqraadiga ah sama diidi kartaa adoo qofku asagoo dimuqraadi laakiin mabaadiida dimuqraadiga ay ansixiyeen baa kamid gobolkuna hadda ugu ololeynayo in gobolada kale laga diiday inay u iman karaan ilmaha iskaga xaqi karaan marka soo anigu iyo degan marka xaq u malihi marka inaan diidi karo waataa weeye marka aragtida aan tilmaamayo codka lagu raadsan karo codku maaha shaqsi codku waxa weeye maxaan anigu rabaa oo qofkan siyaasigan laba governor baa tartamaya waan dhageysanayaa ninkan tartamaya muxuu wataa ku tartamaya mabaadiidu ku tartamaya kana muxuu ku tartamaya sidaa daraaddeed waxaan u doorbidnay marka mabaadiida dadka republican ku tartamaya meelo badan inaanu wadaagno meelaha aanu isku diidanahay inaan ka wada hadli karno haddii cunsuriyad tahay cunsuriyad lagu diidayo nacaybka hadduu yahay waxyaaba maaragtay uu qofka Soomaaliga waxba uusan uga haday tahay wax laga wada negotiate karo inaanu meesha fariisano waa isku wada waafaqsanahay oo siyaasadda lagu qaybinayo inaan siyaasadda codkeena wax ku raadsano waa isku wada waafaqsanahay haddana inaanu ilaalino dad diin leh baanu nahay dhaqan leh culture leh mabaadii leh mabaadiina inaan ilaalino taas weeye ahmiyadda ugu ballaaran markaan u ololeynayno kartay ee ka imaam ahaan maxaad u doorbiday inaad marka arrimaha siyaasadda aad kala rajaxdiday aad dhexboodo iyadoo aan ku naqaano imaamiyada kale inay aad u gaagaabsadaan marar xataa meelay wax ka qaban karaan oo dadka sidaa sheegayso iyagoo ka hadli karo akhlaaq xumada aad sheegtay iyagoo ka hadli karo ilmaha la iska soo tuuray iyagoo ka hadli karo waxa xasiinada fududeynayo aad ka hadashay imaamiyada kale iyagoo gabanaya adiga inaad kasoo dhexboodo oo kasoo dhexbaxdo aad seeftaada qaadato hadasha maxaa kugu inaanu hadalno horta waa qayb diini ah waxa weeye wadanka si horta markii la yiraahdo masaailada siyaasadda ah diintu qayb kamid ah weeye ma ka baxsana
oo wax iswada wata weeye waa marka labaad waxa weeye anuu culimada ku qanacsan baanahay masalix ul mursala hadii ma aragtay siyaasadu ay community meesha degan baanahay bulshada degan baanahay dhaqan waxaanu ku haysanaa ganacsi baanu ku haysanaa dhaqaale baanu ku haysanaa intana la qaybsan lahayo meeshan lagu qaybsan laha inaynu waxeena difaacano dhaqankeena difaacano diinteena difaacano marka inaan u hadalno waajibaadka diiniga ee saaran way wadaadka siyaasadda in la gala oo ay xaraam ba tahay aaminsan ma aha ninkaanu la hadlayno laakiin haddana wadaadada aaminsan kaas maxaa ka qaldan ka waxa ka qaldan deeb mas'alada waa mas'ala iska fiqiga baad culumada baa diidan ba siyaasadda dhanba ma aragtay in wadamo qurba oo la joogo wadamadan inuu joogno dhan in la iska sharaxo iyo in loo codeeyo inta wax xaraan inay tahay dad qaba jira laakiin aksi baan kaga duwanaa anoo waxaanu qabnaa maadaama in waddankan joogno aynu nimid inaynu u codeyno qofka noo adeegaya danteena iyo masalixdeena ka shaqeynayo inuu codkeena ku soo saaran karno wax ku raadsan karno marka sababaha saakeenaya in aynu ilaashano inaynu community u tilmaano waxa xaraanta hadii ay maartay mabaadiida diinta walaa waxaanu culumo u nahay inaanu dadku u cadeyno waxa diintooda sa daraadeeda keenaysa marka waxaanu ka hadlayna ay tahay waxyaabaha in waxa weeye dhaqankeena inuu ilaashano diinteena inuu ilaashano caruurteena waxbarashadooda inaynu ilaashano diintana faraysa waajibaadkaas ka keenay marka inaan qayliyo oo hadlo gartay in muddaan shaqo kal waxaad u ololeynaysay oo waday oo ka shaqeynaysay in meel santar oo weyn ama markaz laga furo magaalada Minneapolis ama nawaaxigeeda meelo kamidaba halkee wax ku marayaan dhinaca santarkaas محمود واحد وقتها هي الحمد لله وضنك وانو كل دقنا هي إلا بقول مساجد بينو كل عنا هي قبل كم من صورة قياستي مركع العلي سانسكو العلي إنه قرتي مساجد يدا مرحلة بضم بي صومرين مروح إنه صومر نحقيك وتكنا وكلية وميلا يرير وإسكاي يرير بينو أوضني مرنا وحوي مجتمع إنه بالارتي وعرورتي وبلقاب وحا صوب حي مركع لأن يرضي يا مجتمعي وضن كان كوكوري baahidi ay u qabeen masajideeda in badan kama helaan waxa lagu yimaado waa salaad iyo kalaas iyo taxfiid iyo quraan iyo meel lagu barto waxyaabo muhiim ah laakiin haddana wadankan markaynu joogna caruurteena wax inta ka ballaaran bay u sii baahan yihiin meelihii ay activity-da ka helayaan in caruurteena ay basketball-ka markay cayaarayaan ama indoor soccer-ka markay cayaarayaan inay kaniisada u raadsadaan oo masaajidka ay ka waayaan sababahaasa keena marka inaanu helno ka community ahaan Soomaali ahaana xarun weyn oo community ah oo ka turjumaya wax ay dhalinyaradu u baahnaayo inay tahay hooyada caruurta laga caawinayo homework looga caawinayo qofka sharciga immigration-ka ka xayiran yahay meesha laga caawin lahaa gym-ki gabdhahan waa ogtahay waa gabdha xijaaban meelaha banaanka dharka kuma dhigan karaan meel u khaas ah oo ay heli karaan oo gym oo dharkooda ay ku dhigan karaan oo ay ku jimicsan karaan wadankan wadanka wuxuu ka mid yahay gobollada aadka u qabow sida daraadeed maartay inaynu marka ololeyno inaan la runtina meel fiican bay noo maraysaa xaruntaasi sidiga iyo gobolku dhaqdhaqaaq badan baan ka galnay inaan dhul ayna siiyaan balan qaadiyo waa nala siiyo meel kale oo iib ahna waa noo haysanaa sida daraadeed ilaa qiyaastii 20 milyan ilaa 25 milyan baa ku baxaysa balan qaadka lacagtaasna hadda ku dhawaad 20 milyan balan qaad baynu haysanaa insha Allah ta'ala inuu bilaabi doono sanadka cusub haddii Ilaahay subxana wa ta'ala uu idmo sayna xarun weyn u yeelan lahayn xaruntaana waxay yeelanaysaa two indoor basketball ah two indoor soccer ah auditorium weyn oo community ku shiri karo waxay yeelanaysaa library bay yeelanaysaa waxay yeelanaysaa gym-ka gabdhaha hadaan ku sheegay oo ay meel ay gali karaan waxa ay yeelan kartaa meelaha ardayda jaamacadu ay iman karaan waxa weeye macnaha meel weyn oo ay wada fariisan karaan wax ku baran karaan bay heli karaan qayb kale waxay yeelan karaan waxbarashada xageeda hooyo shan caruur ah lix caruur ah haysata oo ilmihi u baahan homework in laga caawiyo markii hadda suuqa la fiiriyo meelaha lagu dhigana 150 uu yahay ama 120 laga qaadanayo shan caruur lix caruur ah lacag aad u tiro badan weeye sida daraadeed free inay u noqoto oo meesha loogu dhigi lahaa oo macallimiin joogto oo mushaarkooda la bixinayo oo hooyadu ay ku drop gareynayso geynayso waxa looga baahnaa haday wax ku baranayaan ay ku leh taas weeye sacyigeena runtii xarun ahaan waad aragtay disaankeeda iyo quruxdeeda haddana insha Allah ta'ala mar dhow bisha sanadka cusub haddii Ilaahay subxaanahu wa ta'ala idmo waxaanu bilaabi doonaa as a follow up question say qurux badan baad u dhigtay in muhiimadda uu santarkaas leeyahay laakiin waxa laga yaabaa dadka la daawanaya qayb ka mid ah in ay in badan wadanka joogeen magaaladan joogeen meelo badan joogeen ay is dhahaan midalan wadaad walba waxyaabahaas uu sheegi jiray badan koodna wixii ay sheegayeen wuxuu ku daba dhamaaday in masaajid kaliya marka malaga yaama way ka duwan tahay maxamuud waxay uga duwan tahay horta lacagtu anigu ma aha lacag community-ga Soomaalida inay caawinaad ayagu hadhow markay arkaan xarunta waxa soo baxay horta ma aha meel masaajid ah
waa meel prayer center way yeelanaysa haddii xarun intaas oo dad ay isugu imaanayaan meel ay dadku muslimiinta ku tukadaan waa qasbarta way yeelanaysa laakiin ujeedada ugu weyn ma aha masaajid waa xarun community center sida ay u leeyihiin Jewishka waddanka degan ay u leeyihiin Norwegianka waddanka degan ay u leeyihiin Swedishka waddanka degan ay u leeyihiin Jarmalka waddanka degan ay u leeyihiin Moongaha iyo dadka kale waxa weeyaan dadka kale minority ga xarumo waaweyn oo waxay leeyihiin wax ugu qabtaan ku wada mideysan yihiin ummadooda wax ugu qabtaan anaga Soomaalida kaliya marka aragtidaas ay muuqato oo bushkareynayo ma aha wax masaajid ku saabsan marka waa xarun ummada Soomaalida oo dhan wax loogu qabanayo gartay in laakiin ololaha iyo dhinaca siyaasadda iyo dadka hawshan hadda aad badan aad ka sheekaysay iyo centerkaas waxay leeyihiin ma ka dhaxayaan maya isma qusayaan xaruntani waa xarun ama ha ahaadaan dimuqraadi ha ahaadaan ama ha ahaadaan republic ha ahaadaan waxa weeye waa xarun ay runtii dadka soomaalida ee siyaasiinta dhan walba wax ka tirsanaadaan ay ka og yihiin ay ka dharagsan yihiin runtii aanan dhabar ka saartay lacagta 20 milyan ah saan ku keeni lahaaba dadka ka baxsan dadka soomaalida way ogtahay tabarteenu 20 milyan hal mar ma wada keeni karno laakiin ballan qaadiyo waxaynu haysanaa dadka baxsan Soomaalida oo lacagtaas insha Allah taala waynu bilaabi doonaa biidin Ilaahay mar ugu baadu bisha sanadka cusubad waa la idmo dhinici hadaan ku soo noqdo siyaasada waxa jirtay dhinaca Republicanka sadayta sa sheegtay dad Soomaaliya oo ilaa iyo 25 sano 30 sano meesha la joogayba daneenay inay la shaqeeyaan midalan oo ma la shaqeyn jiray ama oo la oleyn jiray ama qayb ka ahaa ama isku tiriya adiga oo hadda si dardar leh hawsha u wado dadaal cusub iyo dardar wado iyo ayagii oo aad moodid inay soo daaleen laakiin credit-kii wali xoqanayo ilaa muddo hawshan ka soo shaqeynayay sidee wada shaqeynaysaan isfahan midka dhacaya runtii horta maxamuudu waxa weeye bulshadu hadii la isaf karto waxaan laga wada shaqeyn karin ma jiro raggaas waa rag odayaala waa rag ku qanacsanaa aragtida siyaasaddu runtiina way mudnaayeen qofku inuusan isbedbedelina meel uu taagnaado xisbigiisana uu ku qanacsanaa siyaasadiisana uu ku qanacsanaa aragtida hadda markaan ololahan aanu galnay oo waxa weeye in xisbiyadu sida ay noo danaynayaan anagu dadka soomaalida ay noo rabaan inaanu kula xisaabtanno ujeedada ugu weyn hadda waa xisaabtan weeye xisaabtanka laftigooda marka inaynu miiskii ay soo fariistaan oon in mudda xisbiga ay ka mid ahaayeen meesha xisbiga lagula gorgortamayo oo lagula heshiinayo oo wada hadal ku dhexmarayo qodobo lagu weydiinayo nacaybka lagu weydiinayo cunsuriyadda lagu weydiinayo wax walba community-ga ay u geysteen lagu weydiinayo in ay goobjoog ka ahaadaan oo ay fadhiyaan runtii waxa way keenaysaa inaynu marka gudiyo u saarno runtii dad ka mid ah dadka odayaasha akhyaarta ahaa iyo dad cusuba iyo dad xisbiga ku qanacsan iyo dad aan ahaynba intaba waxa weeye waa dad hadda ku wada midaysan sida hawshaasi waxa weeye hal gacan looga wada noqon lahaa oo hal aragti looga wada qaadan lahaa sidaas marka ku timid gudigana way ka mid yihiin gartay ma laga yaabaa in la arko sheekh Tawakal oo boorar wato oo tartamaya boos oo sharaxan ma aanu siyaasi siyaasi maahi laakiin jadwalkii qofka siyaasi wuxuu noqdaa markuu sharaxay ma haddaba ku cadeynayo musharax ma noqonayaa anigu hadda macnaha waxa fiican bi clear inaan ku sii cadeeyo laakiin anigu waxaan shaqshaqayaa kala saaraya maxaa dadkeena dan u ah codkooduna muxuu u gooyaa inaysan noqon kaliya cod ay iska bixiyeen oo dhib ku soo noqday uu noqon sidaa daraaddeed anigu ahmiyaddayda iyo dadaalkayga iyo juhdigayga waxaan gelinayaa ummaddayda xageeba u dan ah inay marka ku xisaabtamaan ay yiraahdaan codka aad bixinayso muxuu kuu gooya yaase siinaysa qofka aad siinaysa si muxuu kugu soo celiyay xisaabtanka dhabta in labada xisbood ogtahay hadda waxa weeye marka aynu republicanka wada hadalka la galnay oo yimaadeen ayagu wada hadalkii heshiisyo la galnay dimuqraadiyadu hadda dhaqdhaqaa ku bilaabay siyaasadeed oo dadkii inuu yiraahdo marka diyaar baan nahay wax inaan qabanno waxa halka ka muuqanaysa marka inaysan hadda ku baraarugeen inay dadkani dayaceen oo aysan waxba u qaban marka diyaar baan u nahay wax badan aysan u qabana ka wada wax badan oo waxaan tilmaami karaa marka aynu si dhab ah u wada hadalno oo xaqiiqda waxa kala duwan marka aad ahdo waxba u qaban iyo wax badan aysan u qaban way kala duwan tahay way kala duwan tahay laakiin waxaan anigu aragtida aan aaminsanahay baan jeedsanayaa oo waxa weeye ka siyaasi ahaana dadka dimuqraadiga ah siyaasi ahaan maya ka aragti ahaan aniga Tawakal ahaan aan wado waxa ii muuqata dhaawaca dadka xisbiga dimuqraadiga dhaawaca dadka Soomaalida uu gaarsiiyey yaa ka weyn wax qabadku u qabtay
taweeyna dad badan oo ila aaminsan yiin aragtida xilliga dadka la musaafiriyo xilliga dhalinyarada iyo dadka magaalada la dabagalo la xirxiro xilliga xabsiyada la buuxiyo xilliga waxa weeye dhibaatooyinka badan ee ganacsiga baabay ee hadda dhibaatooyinka badan ee yimid arxa qof walba waa dhirigsan yahay inuu xisbiga dimuqraadiga ka iimaanayo waxaanu ognahay taram oo dadka Soomaalida qofka ugu fogaa uu ahaa xilligiisi inaan ganacsina la xirin dadna aan la musaafirin ee dadna wax la yeelin markii xisbiga dimuqraadiga saa doorashada ugu guuleysteen dadka ugu horeeyay la xirxiray dhalinyaray noqotay dadka ugu xirreeyay wax la gaar ganacsiga Soomaalida dhayke radi bay noqdeen tusaale ahaan hadduu ogtay 22 su'aal ila 6 dhayke bay maraysa inta la xirey oo meelay businesska Soomaalida iyo ganacsiga dadkooda ugu adeegayeen way waxa lagu qabanayo ama waxa lagu xirayna waa waxaan dadka kale cadaanka lagu xirin oo ka soo qaad tusaaladan ku sii qofka bilaadanka aqtaab uu gali kara xagga waxa weeye shuruucda xageeda u baahan kaliya in training la siiyo week loo diro lacadii sawir galma tahay marka siyaasad ahaan Donald Trump inta imaada airportka dadka Soomaalida caynaya oo wuxuu ka sheegaya oo masaajidan xiraayaa leh wuxuu musaafirinayaa leh hadii lagu daro dhikiradooda iyo khaladaadka ganacsi oo dhacay in wax laga qabto waxa la israacaya naciibki iyo shaqadii hadduma laga yaabaa in la kala duwayay oo markuu dhan jam tagay inta la sugayay dadka Soomaalidu cid walba haatee waxa weeye way ka dhidhiyeen dadka Soomaalidu waa dad geesiyaal ah markii wax la yeelo ama marka laga hadlo dhan walba inimada waxa weeye dhinaca kalaan ka wada the greatness aside dadka Soomaalida dhinaca kale ee siyaasadda xisbiga xaakimka ee markaas wax xukumaaya hadduu xisbi dadka Soomaalida iyo Islaamka inuu nicib yahay siyaasadiisa ay tahay ila dad baa soo doorto dadka soo doorto waxay ku soo doortaan nicibkaas adiga hadda dhan jam ahaan lahayd ama dadka Republicanka ku codayn lahaayeen waxa gadi lahayd siyaasadii uu gadaayay because dadkii kala duwan waxay ku kala duwan yihiin kuwana dadka xaloo turo waa isku mid aanahay waa isu dhownahay waxaasay galaan kuwa kalena waxay gadaan waa inaan musaafurino dadkan islaanta St. Cloud degan ee cadaanka ah ee dadka nacab codkeeda inuu helo daraadeed this is all about politics horta isku soo duub waxaan waa siyaasad mid bulbana wuxuu ogyahay inuu day audiences also dadka ila hadlayaan way ogyihiin meesha uga imaanayaan way ogyihiin waxa laga yaabaa mid nacaybka marmar aanayba dhab ka ahayn inuu gadaayo inuu nacab yahay dadka si uu cod u helo anyways waxay su'aashiida ahayd xilliga dhaykeerada la xiro dimuqraadiga iyo ganacsiyada Soomaalida waxaa tiri dimuqraadiga xilligooda ku soo hagaagtaa suuragal ma tahay haddii Donald Trump airport Minneapolis MSP Minneapolis St. Paul International Airport taagan oo Soomaalida caynaayo markuu diyaaradiisii baxda dhaykeerada haddii la xiro ah Donald Trump xiraa la isdhihi lahaa ma su'aasho dhanka kale aan dood maaha laakiin waxaan rabaa horta gobolkaani waa gobolka labaad maan ku jiraa xagga cunsuriyadda marka taa waxay ku tusaysaa ama Republican ahaada ama Dimuqraadiga ahaade stage-ku uu ka joogo gobollada Mareykanka kontoka gobol kaalinta labaad buu kaga jiraa xagga cunsuriyadda waa ku warta taa waa mid weeye waa aragtida labaad waxaa degan soo golooti badan oo la wareegay shaqooyinkii iyo bilacsi weeyo xisbiga dimuqraadiga maanta waxa weeye dhaqaalaha ugu badan iyo waxa weeye waad ogtahay maanta waxa yaala wuxuu maraya lacagta maanta xareysan wuxuu u dhawdahay lacag tan macnaheedu bilyan ah bay u dhawdahay oo xareysan oo aan macna wax lagu qaban dadkaasi shaqooyinka wanaagsan la siinayo waad ogtahay markay saatikada hadda la baaro dadku u minority waa dadku ugu liita amba ganacsiga dhaqaalaha soo baxa aadna wax ka seen cid walba way ka dhareegsan tahay dadka aqoonyahankeena dhageysanayaan way ka dhareegsan yihiin in xisbiga dimuqraadiga uu wax way u badiyo haday wax business ka soo baxa dhaqaalaha soo baxa meel wax ka soo baxaan taa marka la isku mahayo waxa la isku hayo waxa weeye codkeena wax ku raadsan karnaayo inaan anagu isku duuban aanu dhigi karno dalkaani danteena ku jirtaa aragtida anagu aan gadeyno waxa way horta dadkeena in la fahansiyo codkooda inuu qiimo leeyahay in dadku ay u baahan xisbiyada u baahan yihiin siyaasiyintan u baahan yihiin taas weeye taan dhiiri gelinayno waxa soo xiga waxa weeye shakhsi ahaan anigu tawakal ahaan marka waxaan u dhiiri gelinayaa xisbigaani hadduu ku yimid oo wax badan aad wadaagtaan dhaqaalaha waan wadaagnaa waxbarashada ninka hadda tartamayo governor ku tartamayo wuxuu leeyahay meeshii iskuulka la siin lahaa lacagta waalidka la siiyo
ilmihiisu marka islaamiga iskuul ha u dirsado ama mid private ha u dirsado ama meel kale ha u dirsado waxbarashadiisa isaga waalidka ka mas'uula cid kale mas'uul uga maaha meeshu xisbiga dimuqraadiga ka ololeynayo uu leeyahay waxa weeye ilmihii iyo waxbarashadooda iyo waxa loo dhigay iyo waxa ay qaadanayaan waxa ka mas'uula waxa weeye iskuulaadka iyo waxa ay u dhigayaan iyo waxa ay qaadanayaan sida horta siyaasaddu markaa waxay keenaysaa anigu inaan caruurtayda ilaashado meesha dantooda ku jirto aragtida aan rabo dadka inaan fahansiiyana waa taas weeye republicanku marka value badan oo meelo badan aynu wadaagnaa jira meelaha aynu ku kala aragti duwannahayna hadduu diyaar u yahay war iwanka inaad eela hadashaan doonaya inaan obologize ka bixiyaan doonaya raalligelinaan ka bixiyaan doonaya siyaasaddu sideedaba waxa weeye saaxiib joogtaa ma leh nacayb joogtana ma leh kii shalay in necba hadda hadduu ii yimaado maanta waa wada hadli karnaa wax dhibaatana kuma jirto taasaana keenta hadda inaanu wada hadalno oo siyaasad ahaan u muuqato gaari laakiin qofkaas ama republicanka qofka u tartamaya ama siyaasiga u tartamaya haddii uu soo istaago oo uu kugu waafaqo waxyaabaha aa ku kala duwan tihiin waxaiswaafaqsantihiin laakiin waxa aan ku kala duwannahay hadduu nagu waafaqo wuxuu noqonayaa dimuqraadi codkii dadka republicanka ahaayna dhabcaan ma helay se idin la heshiinay maya bilcagsi weeye qofka anagu haddii uun waxyaaba badan oo value aanu wadaagno republicanka de anigii keenaysaa anigu ka shaqsi ahaan codkaana iska leh codkaygu marka anigu markaan kuleeyahay dadkan waxay u baahan yihiin inay ka fikiraan codkooda meeshay siinayaan codkaygu anigu haddii dan igu jirto waxa weeye ruuxa republicanka u tartamaya oo wax badan aanu wadaagno taa waxay keenaysaa marka anigu inaan u fikiraya shaqsigu uma fikiraya mabaadida aan u codaynaya weeye waxa keenaya marka inaan codkaygu ku bixiyo taasaa keenaysa marka inaan wax badan wadaagna waxaan ula jeedo ujeeddada taas weeye waa fahmi si fiican baan fahmi dadka qaar daawadayaasha waxaa suuragala inay isweydiinayaan dembi ka dambeeya gaalnimo ma jiro dembi waxa ugu dambeeya meesha ugu dambeysay dembiga uu ku dhammaado waa gaalnimo waa acdam meesha ugu dambeysay okay adigana waxaa ku celcelisay value iyo waxyaaba noocaasa midka dimuqraadiga ka sharaxan iyo midka republicanka ka sharaxan labaduba mid muslim ama mid islaami kuma jiro labaduba waa laba gaal marka hadday isweydiinayaan maalan okay dembigii kii ugu meesha ugu dambeysay dembinimo labada waa taagan yihin dhinacaas waa isaga mid jirkiisa maxaa iga gala hadday leeyihiin maxaa ugu jawaabisay maya iska dhankaasi waxoogaa waan kaaga fahan duwanahay saa u dhigtay baan rabaa inaan xoogaa macnaha dhanka kale u saxo marka horaan waxaan ku iri waddankan markaanu nimid culimmadu aragtidu laba qaybood bay qaybsan yihiin qof in la gala siyaasadda noocaas oo dhan ay xaaraan tahay bannaanka ka istaaga iyo qof qaba war waxa masaalixdeenna iyo danteenna ah aynu ku raadsanna dhaqankeenna iyo diinteennana aan ku ilaashanno qofka aan ugu codaynayo soomaali buu noqon karaa wuxuu noqon karaa caddaan kale uu noqon karaa waxa aan tijaabinayno ama aan fiirinayno ama aan dooranayno waxa weeye ma ka turjumaya waxa aad wadatid qofka raba masaajidyadaydii inuu ilaaliyo salaadaydii inuu ilaaliyo inaan tukado inuu ilaaliyo hadda waxaa soo socda aad ogtahay waxaan saa kuu leeyahay oo kuu tilmaamaya waxaa xoog badan gruub ku dagaalamaya had maanta haddaan masaajidka khudbo jimco kusoo qaato inaan ka sheego guurka waxa ka qaldan lagu yaqaanay nin iyo naagtii lagu yaqiinay ama xaaskiisa lagu yaqiinay wax ka duwan ma isguursan karaan oo xaaraan masaajidka haddaan ka sheego maanta waxay ku socotaa qodobada onlaynta oo weliba gruubkaas uu ku xoog badan yahay in wadaadkaas lasoo xiri karo la dacweyn karo la suudgarayn karo ninka marka aragtida ila qaba oo oranaya aragtida noocaas ah kaniisadahana waa laga sheegi karaa masaajidyadana waa laga sheegi karaa dadkaasna si public ah xoriyatul qowla loola dagaalami karaa codkooda miinaan isku aragti ka noqon karin marka waa wadaagi karnaa taasaa keenaysa marka maragta aragtida guud aan ka wado waxyaabaa isku value ugaan ka nahay oonu wadaagi karnaa ma jiro masaajid republican iyo masaajid dimuqraadi ma jiro may qaabka kama wado marka I believe labadaba waa laga dhigi karaa waxaan xaraan aragtida maya shuruucda waxaadan la soconin hadda ay ansixinayaan oo waxa weeye mustaqbalka maaha hadda laftigeeday jirtaa wadaadada bareesharka saaran waa bareeshar ka baxsan dadku dadweynuhu uma arkaan laakiin wax badan waxay keentay hadda maanta in laga aamusaba booshin baa socda waad ogtahay waxa weeye waddankan looga ololeynaya maxkamadda guudnaa ogtahay maanta aad bay u yartahay masaajidyada culummada soo qaadatay inay yidhahda arrintaas waa xaaraan waxaa keenaya
waxa keenaya inay ku dhiiradaan waxa u socota marka sheekhi iyo culimadii dhibaatooyin badan oo shuruucda xaqoodii iyo qawaaniinta xaqoodii iyo caleeri badan oo la saaray ba iimaaneysa ta kale hadii ku sii dhiiradaan ku sii socdaan maalintan waxa iimaaneysa in la yiraado wadaadkaas aan naga hadlay marka in hadda loo ololeeyo in laga hadli karo in laga hor iman karo in waxyaabaha dadka noocaas ah dhaqanka ay kala jirka wato si guud masajidadan lagu soo qaadan karo publicna looga hadli karo idaacadeena looga hadli karo xurriyadeena aynu muujino taanu raadinaynaa taa weyn intaynu ashuun ku adumilahay wadaadka iska qaba marka inuu hoosna ka hadlo wallahi dimuqraadigu waxa ay wadaan wax fiican maaha mana wanaagsana dankeena uma fiicno banaankiina aan ula soo bixi karin ma qaba anigu marka I think information ahaan iyo dhinac culimo iyo dhinac information iyo dhinac kalaba inaan wax badan ka warqabo adna ogta qof muslimna oo dhahay diinteena saan qabto dadkiisana uu maxaadareeyey in lagu xiraayo xoogaa bombonis yaray ku jira malayna ma garan karo meesha ka imaanayso waxaan sheegayo waa waxaan ogahay marka muhiimadda hadda qawaaniin iyo sharci halkan inaan kaga hadalna maahayn laakiin waxaanu aragnay baanu ka hadlaynaa waana waxa weeye hay'adaha dadka jinsiga u dooda ku xoog badan weeye halkan cid walba ama masaajid ha ka hadlo ama banaan ha ka hadlo cid walba oo waxa weeye mabaadidooda ka hor imaanayso diyaar bay u yihiin inay kula dagaalamaan meel walba ay joogaan as a system bikooda xoog badan laakiin in la soo qabanayo soo qabashada xiritaanka mar haddii shuruuc la ansixiyo la yirahdo dadka kama hadli kartid waxa imaanaysa marka dambe inaan laga hadlin gartay dadka idin raacay ee geedigan hadda dhinaca republikaanka loo guurayo aqbalay bedel ahaan halkee lagu furi doonaa maxay rafili doonaan rajada mustaqbalka waxay filayaan inay diintooda u badbaado dhaqankooda u badbaado akhlaaqdoodii u badbaado dadnimadoodii u badbaado waxay helayaan in xisbiyadu ay ku gorgortamaan marka waa wax weyn xisbi iska haystay oo dadka iska wardisiyeeyo GFA oo waxa weeye marna ceyrsiya marna kasoo ceyshada marna xirta iyo xisbi shaqeyso ku leh oo wax qabso ku leh oo ummadii waxa weeye ku jira codkooda in lagu garo darkama la yiraahdo maxaan fanaya meesha geediga loo wada meel wanaagsan inay tahay naciibkii cunsuriyadiina waxa tiray wuu yaraa waa wada hadal haddii ka tegi waayaan anagu waxaan hayso dad la rabaan nahay soomaa waxaanu tilmaanay anagu ma raadsan xisbiga iyagana soo raadsaday sidaa daraaddeed waxyaabaha aan ku xilnay ka mid tahay hadday cunsuriyadoodii wadaan de cunsuriyadii kula xisaabtami mayno kulana taageeri mayno laakiin hadday ka tagaan oo dad waxa weeye mabaadideennii iyo dhaqankeenii kaljarkeennii iyo ilaalinaya xuquuqda dadku ay leeyihiin ilaalinayana waanu soo dhaweynaynaa haddaysan diyaar u ahayn hadday anagu diyaar umanihi wax idiin qoran ma jiraan maalan immigrationka oo kale maalan health care systemka oo kale waxyaabaha ay ku liitaan inta hor dhigteen ama ma hor dhigi doontaano wax idiin qoran oo raacaysaano maalan mailstone ma jiraan mase xoogaa xabqanima iska jirto waa inaa gadaal ugu noqoto wada hadalkeena waxaan ku yiri guddi aqoon yahana culumo ah waxgarada bulshada qaybaheeda oo dhan ba kamida guddiga hadda loo saaray oo hawshaasi ku jira sidaa daraaddeed in ajendaha lagala hadlayo waxa lagala hadlayo waxa lagana nagoshad garaynayaan wax keligay aan waday maaha taasa keenaysa marka wax alla wixii loo bandhigayan wax dadka u danaahay tahay qof kasta oo aragtidaas inuu kusoo biira ay rabaanna xubin buu ka noqonayaa dee waxa weeye maanta xubinnimadaadu waxay ku keenaysaa inaad wax u codayn kartid aragtidaada waxaa raadinaysa ganacsigaaga duyaa businesskaaga duyaa wax walba uu yahayba inaad horta membership ka tahay waxaan raadinayna anagu waxa weeye qof membershipa oo ku gorgortamaya inuu waxiisi ku raadsada qaab walbo siyaasadeed delegates because membership may delegate xisbiga maaha delegate oo waxa weeye soomaalida xisbiga xaggiisa ah iyo xafiis ku qabtaa laakiin waa isku cod baa tahay isku cod baan nahayaa qof walba aan codayn karo qof walba aan codayn karaa marka membership nimada kaliya maxay codkayga membership nimadu waxay keenaysaa qofka in la doorto ordi karo ha siyaasada furmayo kursigu u tartami karaa aqoontiisu ku tartami karaa waxbarashadiisu ku tartami karaa wala aqoonsanaya waxay noqonaysaa qofka siyaasiga meelaha hadda aynu kaga duwanahay xisbiga dimuqraadiga waxaa ka mid ah annagu siyaasiga aanu dooranay inuu yahay siyaasi ka turjumaya waxaanu u dirsanay halka way fahmi kartaa una malayna waxa loo jeedo siyaasiyiintu waxa weeye waa ololayaan way tagaan laakiin xafiiska dhabta ah ee communitygan xisbiga republicanka ee soomaalida oo ay leedahay siyaasiga ay sharaxanayaan waa siyaasi loo dhiiba ajenda dadka soomaalida ka turjumaya kuna soo celinaya hadduu ka turjumi waayana la casilaya
siyaasadu waxa weeye mar walbaba dadku Soomaalida waa dad loo baahan yahay waa dad wax bartay waa dad aqoon leh waa dad wadanka ka tirsan waa dad ganacsi ku haysta inaan isqaybina laftigeena dambe ku jirta oo labada xisbiba maanta xisbigaana qabanay barikaas ka qabanaya inaynaan noqon marka xisbigii aynu u guurnay marka laga adkaadana in xisbigii kala cadaawad aynaan ka kasban ah yaa laakiin Kenya ma joogneeyo waa lamid weeye mabaadiida gobolku waxay u sharciyeynayaan u dhaqmayaan ma aha Afrika kaliya waa lamid halkaanba marka inaynu horta labada xisbi kamid ahna wax dhibaato ay keenayso ama wax khilaafi keenayso horta ma jiro taa waa mid weeye tan labaadna waxa weeye aan ku xoojinayo waxa weeye inaynu codkeena wax ku gadarno wax ku bedelano inaan noqon dad iska codeeya kaliya ama dad meel la iskaga haysto xisbigaas ku indhabeele kaliya inaan noqon inaynu fiirino oo qofka isaga codka bixinaya isagaana iska leh inuu yiraahdo marka maxuu dimuqraadigu mabaadiidu u aaminsan yahay oo codkayga aan ku siinayo muxuu yahay ama shaqsigan tartamaya codkayga waxaan ku siinayo muxuu yahay muxuuse ii qabtay shaqsiga kalena muxuu yahay wuxuu qabtay goorgortankaasi waxay noo qiimo noo yeelaysaa inaanu dad waxtar leh dirsano ama dad waxtar leh cadaan ha noqdo ama cid kale ha noqdo mid uu noqdo ninka aanu siyaasadda codkeena ku siinayno waa inaanu waxaanu ku siinay aanu kula xisaabtami karno taasaana keenaysa marka xisbigeena aanu maxamuud ku keenno uu soo fariisto aanu niraahno marka qaladaadkaad gasheen waa ka bixiya oo balajays ka bixiya intaana waa intaan doonayno anaga ka community Soomaali ahaan inaad wax u qabataan hadaa qabataan welcome idin soo dhaweynina gartay daawadayaal waxaynu soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka iyo waraysigii sheekh Tawakal aynu ku weydiinaynay su'aalo isaga iyo weliba dad kale oo u ololeynaya ayaamahan in xisbiga dimuqraadiga keliya aan la dooran laakiin sidoo kale bal xisbiga republikaankana la eego xiriirna lala subsado taasoo ay sameeyeen casho ballaaran fureen xafiis iminkana ay doonayaan ay leeyihiin maadaama aynu nahay isku value iyo isku qiimo iyo waxyaabo badan aynu ka simannahay aan xiriir yeelano ayaga oo dabcan la doonayo mustaqbalka in ay ka tanaasulaan waxyaabo badan oo lagu yaqaanay oo nacayb cunsuriyad iyo fogeyn iyo faquuq dadka ay ku hayeen soo galootiga iyo muslimiintaba ah waanu arki doonaa wixii ka hagaago doorashadu ay dhowdahay waxaana rajaynaynaa bal in uun isbedela uu dhici karo hadduu dhici karaba la arko ama uu la eego insha allah barnaamijka halkaas ayaynu kusoo gabagabayneynaa saaxiibkay Siyaad Saciid Saalax oo dhinaca farsamada barnaamijka inoo waday idinlan soo gudbinaya ninkoo guryihiina joogay meelo kale aad ayuu mahadsan yahay idinkana waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu magacaygu waa F. Clinton Tyler waxaan ku faraxsanahay inaan matalo una doodo dadka qaba dhibaatooyinka sharciga iyo dembiyada culus haddii dhibaato dembi ay ku haysato waan ku caawin karnaa shirkadayada waxaa lagu yaqaanaa inay si daacada u shaqayso hadalkeeduna uu toosan yahay qareenka kale haydar kren moorland iyo naftayda waxaan leenahay in ka badan 50 sano oo waaye aragnimo ah xagga sharciga dembiyada annagoo matalayna dadweynaha waxaan ishahaado ka haystaa guddiga sharciga waxaana ku takhasusay sharciga dembiyada waana ishahaado sharaf ay haystaan in ka yar 300 dhammaan qareenada sharciga dembiyada ee gobolka Minnesota shirkadayada sharciga waxa aan ku faanaa inaan dadka siino hadal toosan iyo jawaab daacad ah oo aan caawino waqtiyada ay dhiban yihiin xafiisku waxa uu gacanta ku hayaa kiisas kasta sida tigidhada gaadiidka ilaa kiisaska dilka iyo kuwa heerka federaal wax kasta oo u dhaxeeya haddii aad xanuunsan tahay waxaad wacdaa dhakhtar haddii ay ku haysato dhibaato oo aad u baahan tahay qareenka sharciga waa inaadna soo wacdaa 6 1 3 7 3 9 waan kula shaqayn doonaa adiga iyo qoyskaaga si aad u hesho natiijooyinka ugu fiican ee suurtagalka ah xilliyadan adag ee cabsida badan waa inaad soo wacdaa shirkadda sharciga ee F. Clayton Taylor oo telefoonkeedu yahay 6 1 2 3 3 7 3 9
Remember, if you're in trouble, we can help. Call the law firm of F. Clayton Tyler at 612-333-7309. Erin Moreland, I'm an attorney at F. Clayton Tyler, PA. If you're facing criminal charges, we can help. Call us today to find out how. Hello, my name is F. Clayton Tyler, and we pride ourselves in representing... Magacaygu waa F. Clayton Tyler. Waxaan ku faraxsanahay inaan matalo una doodo dadka qaba dhibaatooyinka sharciga iyo dambiyada culus. Haddii dhibaato dambi ay ku haysato, waan ku caawin karnaa. Shirkadayada waxaa lagu yaqaanaa inay si daacada u shaqeyso, hadalkeeduna uu toosan yahay. Qareenka kale, Haydar Crane Moorland iyo naftayda, waxaan leenahay in ka badan 50 sano oo waaya aragnimo ah xagga sharciga dambiyada, annagoo matalayna dadweynaha. Waxaan shahaado ka haystaa guddiga sharciga, waxaana ku takhasusay sharciga dambiyada. Waana shahaado sharaf ay haystaan in ka yar 300% dhammaan qareenada sharciga dambiyada ee gobolka Minnesota. Shirkadayada sharciga waxa aan ku faanaa inaan dadka siino hadal toosan iyo jawaab daacad ah oo aan caawino waqtiyada ay dhiban yihiin. Xafiisku waxa uu gacanta ku hayaa kiisas kasta, sida tigidhada gaadiidka ilaa kiisaska dilka iyo kuwa heerka federaal, wax kasta oo u dhexeeya. Haddii aad xanuunsan tahay, waxaad wacdaa dhakhtar. Haddii ay ku haysato dhibaato oo aad u baahan tahay qareenka sharciga, waa inaadna soo wacdaa 6-3-3-7-3-9. Waan kula shaqayn doonaa adiga iyo qoyskaaga si aad u hesho natiijooyinka ugu fiican ee suurtagalka ah xilliyadan adag ee cabsida badan. Waa inaad soo wacdaa shirkadda sharciga ee F. Clayton Tyler oo telefoonkeedu yahay 6-3-3-7-3-9. Possible in these very difficult and scary times. Remember, if you're in trouble, we can help. Call the law firm of F. Clayton Tyler at 612-333-7309. Erin Moreland, I'm an attorney at F. Clayton Tyler, PA. If you're facing criminal charges, we can help. Call us today to find out how.